qoyskani oo ah qoys dan yara oo ka kooban hooyo iyo laba wiil oo maskaxda ka jiran muddo 20 sanadood ah kuna nool tuulada Dhibato ee degmada Lasgeel. Qoyskani markii hore waxay ahaayeen xoolo dhaqato miyiga degan, hase yeeshee abaarihii dalka ka dhacay dhawaan ayaa xoolahi ka saahday oo ku kalifay inay magaalada u soo haajiraan. Tuulada Dhibato ay degan yihiin oo aan dhawaan ku booqday muuqaalkan iyo warbixintana ka soo diyaariyay ayaa hooyada caruurtan dhashay oo hadda da'ah aragga indhuhuna soo gaabiyeen waxay ii sheegtay in caruurta aabahood uu xanuunkan maskaxda isu dilay waqti hore, halka ay labadeeda wiil muddo 20 sanadood ku dhow xanuunkan maskaxda ama dhimirka la nool yihiin, cid gargaarto aan Allaah subxaanahu watacaala ahayn aanay haysan. Waxaanay dalbanaysaa caawimo, gargaar caafimaad iyo mid dhaqaale oo nolosha caruurteeda xanuunsan ay ku dabarto. Allaahumma salli calaa Muxamed. Inamadan hooyadood xanuunsan ayay ah xidxidhan, waxay xidhnaa 25 sanadood u xidhnaa Nuur Cabdulqaadir ma 19 sano ayuu xidhan yahay. Intaa qaar kale oo yaro labnaadina waaba igu xanuunsadeen gabi, waxaan dhib la soo mutay imikana waadaan dadna waadaan ka gaboobay dhanna waa ka indha dariyey isaalkayga wuu yaraaday macaa cidnimadii aanan ka socon karay ka waxaan u hayaa adduunyada ma jiro ka waxaan kuulin badan baaba dadkanina noo gargaaray shaarkayaga iyo hareerayaga markaa waxaan kuulin waadaa walaalahaas nafarayaasha ee muslimiinta ahayn in walaalaha iyaga intaan arkaysi intaan maqlaysaaba de inuu soo gargaaraan maan ilaahay ha u gargaaro wixii la gargaaraba ka codsanayn intooda abahoodna waxuu ku baxay xanuunka in badan buu isagu xanuunsanaya ilaa inta dhalanayeen qaarkood iyo waxaan kuulay intii ka dambeysayba markaa waxaan kuulay badanna waan la soo mutay culimada waan la soo maray dhakhaatiirta waan la soo maray imikana waxaa la waxaan dhakhtar ku geeyey waxaan kaa toomahay waayeelka waxgaradka iyo culimada masaajidka tuulada Dhibato ayaa iyaguna xaaladda qoyskan tabaalaysan si qeyra leh uga hadlay, iyagoo cid kasta oo caawin karta ugu baaqay inay Allaah dartii u soo caawiyaan hooyadan labada wiil ee maskaxda ka xanuunsan haysa, haynteeda dhaqaale iyo nololeedna ay aad u liidato, caruurteeda xanuunsanina ay bacadka ugu xidhxidhan yihiin. Alxamdulillaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina wa min sayyiati acmaalina man yahdi illaahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إن مدن عاركسان إن الخوين وحلي رضا نور أحمد ديرية تطبيع تطبعات كيبور دشي شنية لبات سنوذ يحنو كاس هاي سلسلة دمرك لغير فربا عدنا مرك بطبوغ نقضاء إلهي سبحانه وتعالى بدن بالله وشوضي أمبا دكتر بها نقطة أمبا علمها بها نقطة سكستوال مريي ilaahay wuxuu caafimaad saxow muusiinin oo midirkiisa toosan muusiinin marka laga yar furaba uu ku noqdaa ka kalena waa walaalkii 1900 ay dhaydhkii buu dhashay bariga dalkaani ku qanay buu dhashay 19 sanadood buu bukay isaguna xanuunkaas uu isaguna haya isna waa la midun kolba labada wada kaan kolba marka ka laga furay ka kala hadaran ma anbaba labada wada xidhiinba xanuunka dhareerka xanuunku bariisadii buu ahaa abahooda Allah uu xariistay Axmed Diiri cawaal oo dhan jiray xanuunkaasoo kale ku baxay geed buu markii dambeysa suuday xanuunkaasoo kale ku dhacay ilaahay ha ka faydee inama kale walaaliye nacaynkaasi haayeen hantina ma laha wax adduunyo haba yaraatay waxba ma leh wax beerkooda baahal cuno wax ma leh guriga yar arkaysaan dhawaan baba halkan loogu deeqayood ilaahay dad khayr siiyay ugu deeqeen oo cid ma deegaanka qaar ka mid ah qaar kale ma leh marka waxay dee ka codsanayaan dadka muuminiinta wanaagsan sanfarayaasha inay u soo gargaaraan oo ay wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninka ka fayda kurbo muumin ilaahay kurbo ka fayda maanta iyo maalqiyaame ayuu soo kurbo ka fayda marka walaalashooda walaalaha dhibaateysan ee buka ee fara badan leh abood naxan ku baxay hadda tiraan lahayn inay u naxariistaan oo wixii ay ku tari karaan ay ku tiraan una soo duceeyaan baan ku boojinaynaa waxaanu halkan isugu nimid carinimadan xanuunsanaya jaarka aanu hayno anagu dadkii jaarka ah inanka Nuur iyo Cabdulqaadir dadkii jaarka ahaa baanu nahay xoogaal intii aanu ahayna la soo degeen daa xoolii abaartu ay ka qaaday intii la soo degeen wixii aanu koognahay maanu ka sheegayna inamadan dhib farabadan ba haysata iyo qadibta qaadana waa Allaah marka inamadan maxay haytoy way xanuunsanayaan markii aanu ayaan ayaamaha kamid ah baa waxa lagu xiray dooxa dooxa geed markii halkan geed dhirtay jajabiyeen baa dooxa lagu xiray markii dooxa lagu xiray baa daad ku soo dhacay furihii silsiladda lagu xirayna waa la waayay waxa dhacday in dadkii maxay ahayd magaalada iyo dadkii ilaahay raaliha ka ahaadee dadkii muxsiinta ay isu yar ururaan
dad dibada jooga dadka jooga ba wixii aan haytay wax arkay inay dadka soo caawiyaan qolkan yar marka loo taago qolkan yar ba marka loo taagay waxaan marka la gartay qolkan yar lagu xiray halkii markii dul meel lagu xiray la wacdeednaa dishii labadiinin dabadeedna qolkii dadkii inaan haytay dad muxsiina soo caawiyo qolkan dhisay oo ka qayb qaatay in xoo ka qaatay in xoola ku darayaan in gacanta ku daray ba qolkan yar ba loo taagay qolkii maxay haytay imka qolkii markii loo sameeyayna taaqadihii ba gabigoodi ba ka saareen boobira oo markii hore birta lagu sameeyay hadana ka saareen hadana waxay noqotay hadana geedkii oo yar oo garan waayo halkana hadana in hadana geedkii hadana waabkii hore markii hore ay ku xidnaayeen hadana in lagu xiro bil markii jooga ba bishii laba jeer weeyaan marka ka laga ilaahay ka dulqaado xanuunkaaba ka kalun ba hadana rabbiga boqorkii de ku wareejinaya marka waayahooda iyo culayskoodu aad buu fara badan yahay iyadana imka way awood raysay waqtigii de maxay haytay deecimriba ayaa helay iyo caafimaad darriye warwar ba ku dhacay marka waxaan u cabanaa dadka muxsiniinta islaamka meel kasta ay joogan ba dadkan la soo caawiyo raxmadeed lagu soo gaaray Ilaahay baa wax caawiyo wixii la tari karaba la soo taro caawimada iyo sadaqadu waxay kobcisaa dhaqaalaha khayr iyo xasanaadna way u leedahay ruux kasta oo la dartii u caawiyo dad baahan oo waliba xanuunsan marka daawada haddii aad awoodo waxa laga codsanayaa inaad caawiso walaalahan xanuunka Allaah u keenay baahida dhaqaalena qaba cid kasta oo la dartii u caawin karto walaalahan xanuunsan iyo hooyadan waayeelka ah ha kala xiriiraan lambarada shaashada idinka muuqda ah oo ay sitaan hooyada caruurtan dhashay iyo dad kale oo muxsiniina oo lagala xiriiri karo arrimahoodana u dhun daloola maxamed cabdillaahi soo fariiste star tv magaalada berbera